feejignow naftii hore feerastiga diyaar noqo. Ha iska furin garwaaxyada, faylka fiirada u xidho, firgada haysa aakaha, fududee tallaabada, shaqada firin fircoonow, amarada dhammaan fuli, faylkana hore u gaadh. Ha ku buuqin fiilada, fasax la'aan ha tegin meel, furfurow dabeecada, mujaahidiinta farax geli, fasaxa yeela gooniya, cibaadada ku fiicnow, faralkiiyo sunnaha gudo, fursadaha ha daayicin, feegaar waxbarashada, qur-aanka u fiicane, fasalkiiyo naxwaha baro. Naftii hore ha faallayn, ha faaqidin walaalkaa, ha faydfaydin ceebaha, ha fiirfiirin meelaha. Ficillada dahsoon ee khayrka fara xumeeyiyo, ka fogow laqwiga badan. Fidna wadaha noqonaha waxbaa ficiis waxbaa fulaan. Furihii xorriyaddee dadku fiirsanaayow, waxaad maanta fuusheen faraskii midnimadee intaad faarka shidataan, indhaha fuul ka dhigataan, aragtida fogaysaan, garashada ku fooftaan, fikirtaan si daacada, fahantaan ujeeddada, furinta loogu raagiyo in halgankeennu faral yahay, ficil yahay wadaninimo, dadkeennuna far qura yahay, gumaysigu fashilan yahay, wayaanuhu furfuran yahay. Ummadna feer qalloocdiyo, filgin lagama waaye, fikirgaabka liitee, cillo farandulaeyiyo. Ficilaawayaasha, wayaanaha ku faylee, naarta lagu faruur xidhay, fidna ooga baasiyo, nacas fara ku dhiigla, dabaqoodhi foorara, foodsaarka cadowgiyo, doqon feeroweyno, caqligii ka faaxo, garashadu ka firidhiyo, farfarlaha gumaysiga, dadka ugu farfiiqiyo, jaajuuska fulayga, diinta laga fogeeye, ka fakaday dariiqada, islaamkii ku fayliyo, halgankeennan faralka ama jihaadkeennan faralka ah. Ee marka uu farshada dhammo, khamrada foosta loo daro, isagoon fayoobayn, fariimaha gumaysiga, dadka iyaga ku fuliye, u firmeeya gaalada, inay dumarka fuulaan, gabdhaha fara xumeeyaan, odayada faquuqaan, culummada figeeyaan, maalkana furtaan ay fuuqsadaan dhaqaalaha. Wax kastay falaayiyo, ficilladay sameeyeen, fayl intaad ku qorataan, ku fuliya shareecada.